لما نوكلا داشي دلالك انجريسكا ايو جرمالكا ايا ديبو اونكاي جعال كودي قبيو باي كو ايو سدن سناكوهر ايو او نوغودن باين تينو لشو كوميغو باي كنا غالغالي دلالكا جرمالكا كيد بيم أوكسو جيدا مغالا دا جيسبرا اي دالك انجريس كا ايو غونثر باو داشي دالك جرمالكا احاي كلا احايان تدب اي توان سنة جر ايو سدحي لبات سنة جرمالكي اي كلمين ايه او دالحيس كجوغا ديفون سنة كي كونيو سغال بو قول سغال ايو سيديتن كي waxay isku qori jireen warqada jacayl muddo 4 sano ah balse xiriirkaasi ayaa lumay waxaana mid kood ba geeska ka raacay nolosha iyadoo labadooduba ay galeen guur ku dhamaan doona furriin balse fursad ka soo baxday waraaqadahoodii oo la helay ayaa horseeday in ay mar kale xiriirkoodii soo celiyaan dibna ay ugu laabtaan xiriirkii كيد waxay booqasho ku timi koonfur galbeed dalkan ingiriiska iyada iyo hooyadeed iyo saaxiibkeed ugu dhawaa sanadka markuu ahaa 1989kii iyadoo dib u xusuusanaysa kulankoodii ugu horeeyay Kayd oo hadda 10 sano jir ah ayaa tiri waan xusuustaa aniga iyo hooyadii waxaan u tagnay cunto fudud in aan ka cunno tuuladan quruxda badan waxaan galay bar waxaan ku arkay ninkan aad ka quruxda badan gunther oo hadda 7 sano jir ah ayaa xilligaas safar ku joogay dalka ingiriiska si uu u horumariyo xirfadiisa luqadda waan wada sheekaysanay oo aanu isfahanay laakiin waxa aanu haysanay maalin iyo bar ka hor inta aan dib ugu laaban guriyeena ayay tiri waxay isweydaarsadeen ciwaanada guryahooda waxayna halkaasi ka sii wadeen xiriirkooda muddo 2 sano ah iyaga oo dambaalo isu diraya wicitaanada telefoonada oo qaali ah iyo booqasho mararka qaar ayaana dhici jirtay balse Kate oo go'aansatay in jacaylka aan la isla nooleyn u yahay mid adag in la hanto waxayna xiriirkaasi soo afjartay sanadkii 1990kii aad ayuu u adkaaday labadayaduba waanu isjecleen balse nasiib darro aniga ayaa ku dhaqaaqay soo afjarida xiriirka ima muuqan qaab uu ku sii jiri karo ayay tiri Kate waxay sii wadeen in ay warqadahaysa sii weydaarsadaan tan iyo sanadkii 1989kii markaas uu ahayd waqtigii uu ku ekaaday xiriirkooda Gunther waa uu guursaday waxa uuna dhalay 3 caruur halka Kate ay bilowday ganacsiga isqurxinta labadooduba lamaane kale ayay guursadeen balse furriin ayuu ku dambeeyay intaasi kadib sanadkii 2020kii bartamaha bandowgii labaad ee COVID-19 lagu soo rogay dalka Ingiriiska calafka ayaa mar kale soo booqday
مرأي رادني سيشر حادة يو قرحين تقوليك عيدي مسيحيك أي كيتي قفتي سنتوق هذا أي كجرين بالادة جعيل كودي هوري وحاينا هالكاسي كهشي والخدا آد وقاليه وحاي كجرين سندوقي وغوري اي آن هلو اي تري وراقبه وان لصو بحي قول كي هرددا ايان او دغاقي رمان تو نوا آن هبي انيغا اي سوغ ادي سيدي اي او كله ريين اما با تاريخ دو اي او كله ري سيكور ايو كغدال وحان او دن بين تي سمي اين آن هغا جيو وان اسكتو سياسي آن وحسوس تا وقتيا اي تري runtii waxay ahayd toddobaad dhamaan qiro leh waxa aan soo celiyay xusuusteyda ayay hadalkeeda si raacisay dhowrkii toddobaad ee socday Katie waxay ku qaadatay maalin kasta in ay ka fakarto Gunther waxayna ka warheynin in 8 sano ee u dambeysay uu isna sidoo kale ka fikirayay iyada Katie waxay go'aansatay in ay heshay ciwaanka Gunther waxayna u qortay waraaq balse waxay qirtay in ay muddo qaadatay in ay hesho isaga sababtoo ah in aanu baraha bulshada aad u isticmaalin maalintii aan helay waraaqdeeda aad baan u amakaagay isla markii aan helay warqada waxay noqotay in aan taleefoonka qabsada oo aan waco runtii kadiis ayay ugu noqotay aad ayaan ugu farxay ayuu yiri Gunther lamaanahan ayaa ugu dambeyntii kulmay bishii Janaayo ee sanadkii 2022 kadib markii ay wada hadlayeen maalin kasta tan iyo markii ay iska soo wacan telefoonka oo Katie ay si cad u xusuusato in uu waqtigaasi ahaa 2022 bishii November ee isla sanadkaasi 2022 gaar ahaan saacadu markaa ay ahayd 12:00 iyo qadar 6:30 oo duhurnimo waxay tiri dhabahantii waan jeclaay isaga waxay ahayd waxaan caadi ahayn waxay ahayd mid dabiici ah waxaan doonayay in aan u sheego in aan jeclahay isaga waxay ku aqalgaleen gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka bishii December ee isla sanadkaasi 2022 todobaadkan Katie waxay isu diyaarinaysaa in ay ka tagto Tessidia si ay ugu dambeyntii nolosheeda ula midowda Gunther oo Jarmalka degan Gunther waxa uu yiri waa in aan isu diyaariyaa in aan ka mahad celiyo kulanka Kate waxay tiri qayb iga mid ah ayaan sugay 1 iyo 30 sano laakiin waxa sidoo kale la yaab leh in inkastoo oo Gunther uu helay 3 caruur ah aan ilaa iyo iminka wax caruur ah helin aniga balse waxaan sameystay ganacsi weyn ayay hadalkeeda ku soo gabagabeysay hay had mid sax ah go'aankaasi laakiin ugu dambeyntii waan ku faraxsanahay in aan la kulmo Gunther 1 iyo 30 sano balka waxaan daawaday sheekadan la xiriirta Kate iyo Gunther oo iyagu ugu dambeyntii 1 iyo 30 sano kadib dib u unkay jacaylkoodii waxyaabaha kale oo xiiso leh waxay tahay in Kate ay ilaa iyo iminka helin wax caruur ah inkastoo oo Gunther isagu helay 3 caruur ah. Adkumaasanta daawashada ama wadagaysiga sheekadan.